howlwadeenada tv ga kalsan meel walba dunida ka joogaan waxa ay hambalyo iyo bogaadinba u direen shacabka daawada. Wariyahan maxamed cabdullaahi cabdirxiin ayaa warkani dhameystiraya. 18ka oktoobar 2013ka waa xilligii uu telefishinka kalsan tv uu hawada satarlaadka ku soo biiray. Sidaasi daraaddeed maanta oo kale maamulkii shaqaala tv ga kalsan waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii 9aad ee shabakada warbaahinta kalsan tv. Shaqaalaha tv ee kalsan oo ku kalsoogan meelo kala duwan ayaa hambalyo la wadaagay guud ahaan howlwadeenada. Muuqaal baahiyaha kalsan tv ka howlgasha waxaana dhammaantood ka muuqatay farxad, qiimo iyo khaayo badan ee gaarka u ah baahda kalsan tv. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan baahda kalsan tv meel walba oo ay dunida ka joogaan oo maanta u dabaaldegaya 9 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay telefishinka kalsan oo shaqo muhiim ah ka qabtay guud ahaanba deegaanada Soomaaliyeed iyo caalamka. Hambalyo, hambalyo! Waxaan halkan oo ah magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan baahda kalsan tv meel walba ay ku sugan yihiin. Maanta oo Isniin ah 18ka Oktoobar 2021 oo ku beegan 9 sanad guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay tv-ga caalamiga ee kalsan, waxaan leeyahay hawlka madaalooyin weli waa hogadi. Magacaygu waa Nuur Daar Xuseen, wakiil wareedka muuqbaahiyaha kalsan tv ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Waxaan halkan hambalyo diiran ugu dirayaa dhammaan shaqaalaha howlwadeenada, shaqaalihii hore ee ka soo shaqeeyey tv-ga caalamiga kalsan tv, maadaama aynu sanadkan u dabaaldegayno sanad guuradeenii 9aad. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo! Magacaygu waa Maxyadiin Maxamed Cabdullaahi, waa wakiil wareedka dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! 18ka Oktoobar waxay khaas u tahay dhammaan howlwadeenada iyo shaqaalaha kalsan tv. Taariikhdu waxay ahayd 3-da bishii 3-aad 2013, tirsiga taariikhda Yurubiyaanka ayaa ku aadan caawa ama maanta hambalyadiisa iyo bogaadintiisa sanad guurada 9aad ee ka soo wareegtay tan iyo intii la aasaasay dhidibada loo taagay kalsan tv. Waxaan halkan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa maamulka shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee tv-ga caalamiga ah ee kalsan oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 9aad ee ka soo wareegatay aasaaskii markaasi dhidibada loo taagay tv-ga kalsan. 18ka bisha 10aad 2020 ayay ku aadan tahay sanad guurada dabaaldegga tv-ga caalamiga ah ee kalsan oo in badan bulshada Soomaaliyeed u soo qabtay waxyaabo kala duwan oo markaasi dhinaca horumarka ah. Inaan hambalyo iyo bogaadin u diro sanad guuradii 9aad ee ka soo wareegtay aasaaska iyo markii dhidibada loo taagay telefishinka caalamiga kalsan tv. Anigu Xuseen Xasan Cadda, waxaana wakiilka telefishinka kalsan uga soo warmaa deegaanada ACC, gaar ahaan u qaabilsan gobolka Cayn ee Buuhoodle. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Anigu magacayga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan, waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyahay tv-ga caalamiga ee kalsan sanad guuradiisii 9aad. Waxaan hambalyo leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran tv-ga kalsan, shaqaalaha tv-ga kalsan, maamulka iyo mas-uuliyiinta tv-ga kalsan. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxiin, waxaan ahay wariye iyo farsamo yaqaan ka tirsan telefishinka kalsan tv oo maanta u dabaaldegayso sanad guuradii 9aad ee ka soo wareegatay markii dhibaatada loo taagay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan hawada u marinayaa hambalyo ku aadan sanad guuradii 9aad. Hambalyo, hambalyo! Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Sucuud Xaaji Maxamed, waxaan ahay howlwadeen ka tirsan tv-ga caalamiga kalsan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan sanad guuro wanaagsan. Maanta waxay ku taagan tahay xilligii dhidibada loo taagay tv-ga caalamiga kalsan 9 sano kadib. Maanta waxaan idin leenahay maamul iyo howlwadeenka isku duuban, shacabkeennu sanad guuro wacan. Kalsan waa kalsantiini, waa kalsanteenni, nagula dabaaldega farxad, bashbash iyo barwaaqo maalinteenna. Hambalyo! Magacaygu waa Injineer Zaki Ibraahim Cali Bare Saxnuuni, waxaan ahay xubin ka tirsan baahda howlwadeenada kalsan tv xarunta Muqdisho. Waxaan dhammaan maamulka iyaga iyo sidoo kale howlwadeenada kalsan tv meel walba ay ka joogaan caalamka iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 9aad oo ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay telefishinka caalamiga ee kalsan tv oo ah telefishin si toos kaga howlgala 5 qaarad ee adduunka.
sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay caalamka ka joogan waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 9aad ee telefishinka Kalsan si walba ha ahaatee 18ka Oktoobar ayaa ah maalintii sida rasmiga ah ee uu hawada ugu soo biiray telefishinka Kalsan isla markaana uu ka mid noqday telefishinadii xilligaas jiray ee wax ku baahinaya luqada afkeena hooyo waxaana ku beegnaa 2013ka Maxamed Cabdullaahi Darxeen Kalsan TV Muqdisho.